sawirkan aad u jeedid waxaa la qaaday sannadkii kun sagaal boqol iyo sagaashankii ma malaysan kartaa in soddon sanno gudaheed meeshan saxaraha ah ee aad u jeedid ay isku beddeshay sidan waxaa ku yaalaa dhismayaasha ugu bidacsan adduunka waa xarunta ganacsiga adduunku ku kala wareego waana magaalo xudun u ah shirkadaha ugu tuunka weyn adduunka magaaladan ayaa sannadkii ina soo dhaafay oo keliya martigelisay in ka badan shan iyo toban milyan oo dalxiise waxayna leedahay mid ka mida gagooyinka diyaaradeed ee ugu mashquulka badan adduunka waxaynu u jeednaa magaalada dubay oo aynu muuqaalkeenna maanta ku eegi doonno sida magaalo ay awood ugu yeelatay inay ka dhaqaale iyo saamayn badnaato dalal iyo dowlado magacaygu waa cabdiraxmaan cumar halkanina waa aaberi miidiya ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta inteenaynu gelin muuqaalkeennan ha ilaawin inaad leeg saartid lana wadaagtid asxaabtaada haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo bahaweynta nagu xidran in kasta oo dhulka ay ku taallo dubay ay soo mareen dhowr maamul oo yaryar haddana maamulkii salka u dhigay aasaaskeeda wuxuu ahaa xukunka qoyska reer maktuum oo ah qoyska ilaa maanta ga gacanta ku hayae dubay bilowgii qarnigii labaatanaad ayay qoyskan imaaradiyar ka aasaaseen dubey oo xilligaasii ahayd saxare waxa ay ka dhiseen dekediyar oo ay ku soo xirtaan doomaha badeecadaha keena wuxuuna yoolkoodu ahaa inay dubay ka qaadaan lulu''a oo ay wakhtigaasi ka ganacsan jireen dadki degganaa xeebaha imaaraadka iyo deegaanada u dhow nolosha magaaladan ayaa ahayd mid sidaasi u kooban oo aan hanti badan iyo ganacsi xooggan ku xeernayn dhammaan dhulka ay maanta ku taalo dowladda imaaraadkuna wuxuu uu ahaa maxmiyad hoostaga gumaystaha ingiriiska waxaana laga isticmaali jiray lacagta hindida ee loo yaqaano rubiga sannadkii uqoiyo ixdii waxaa dubay u hilaacday il dhaqaale oo gebiye ahaanba baddeshay xaaladdoodii nololeed siyaasadeed iyo jiritaan ahaaneedba waxaa guulaystay sahmintii ay ku sameeyeen shidaalka waxaana bilowday in dhulka dubay laga bilaabo soosaaridda shidaalka oo wakhtigaasi baahi aad u badan loo qabay markabkii igu horeeyey ee shidaal sidana waxa uu marsada dubay ka shiraacday saddex sano ka dib gaar ahaanna sannadkii kun sagaal boqol lixdan iyo sagaalkii dubey waxaa laga dareemay dhaqaale si qumaati ah irdaha u soo goostay sannadkii kun sagaal boqol koob iyo toddobaatankii ayuu ingiriisku ka guuray dubey iyo imaaradihii kale waxaana la dhisay midowga imaaradaha oo isku noqday hal jamhuuriyad loona bixiyey midowga imaaraadka carabta dubayna waxay noqotay caasimadda ganacsi ee midowgan curdinka ah halka magaalada abudabi ay noqotay caasimadda dalka sannadkiioyo amiirkii dubay ayaa ku dhawaaqay qorshe dhaqaale oo lagu dhisayo zoonaha loo yaqaan jabalcali oo laga dhigay deegaan ganacsi oo ka caagan canshuuraha si ay dubay u soo jeedato ganacsiga caalamiga ah iyo maalgashyada e ka imaanaya dibadda aaga jabalcali ayaa noqday qorshe guudhaysta wuxuuna ka mid noqday sababihii ugu weynaa ee dubey ku soo jeediyey indhaha ganacsatada caalamka gaar ahaanna kuwa eshiya oo deegaankaasi ka abuurtay ganacsi ay badaecdaha ku kala beddashaan muddo gaaban ka dibna waxaa siyaaday shixnadaha ku soo xiranaya dekedda dubay maanta oo wakhtigii la furay laga joogo afartan iyo afar sano waxaa jabalcali xarumo ku leh ku dhowaad toban kun oo shirkadood waana deegaanka cashuurta ka caagan ee ugu weyn caalamka oo idil dagaaladii dhex maray ciraaq iyo iiraan dhammaadka sideedamaadkii ayaa dubay siisay fursad kale oo dahabi ah waxaa ku soo jabay ganacsiyo badan oo markii hore ku xirhnaa suuqiyada iraan waxay sidoo kale saldhig ay shixnadaha ku kala wareejiyaan u noqotay maraakiibta uu marinkoodu yahay iridda hurmus oo markii hore isticmaali jiray dekadaha iiraan waxaa sidoo kale sare ukacu ku yimid qiimaha shidaalka maadaama dagaalku uu u dhexeeyey laba dal oo ka mida dalalka shidaalka soo saara intii ay dhacdooyinkan socdeenna waxaa sare ukac ballaareen samaynayay dhaqaalaha dubay iyo kan imaaraadka guud ahaan wixii ka dambeeyey kun sagaalboqoliyosagaashankii waxaa dubay u bilowday wakhti cusub oo qurux badan waxaa ku soo qulqulay ganacsiyo badan oo ka kala yimid daafaha adduunka shirkado waaweyn ayaa xaruumo ka samaystay waana halkan meesha ay ka bilaabatay sarowkaca dhismaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee magaaladan ay maanta ku suman tahay sheekh maxamed bin rashid oo ah amiirka dubay tan iyo labadii kunyoxdii ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay maskaxda ka dambaysa horumarka dhisme ee ay ku tallaabsatay dubay intii uu ahaa dhexal sugaha dubay waxa uu dejiyey qorshe dubay loogu diyaarinayo inay yeelato il dhaqaale oo ka baxsan shidaalka wuxuuna xoogga saaray horumarinta dhismaha waxa dubay laga bilaabay dhismaha daarodhadheer oo dalxiiska soo jiita waxaa la dhisay deegaanno ay ka mid yihiin jasiiradda baal ee u samaysan qaabka uu eg sida geedka timirta waxa uu xariga ka jaray dhisidda hotello waaweyn oo casri ah laamiyo waaweyn oo xamili kara gaadiidka magaalada ee sii kordhaya beero lagu nasto magaalooyin casri ah sida magaalada internetka magaalada dahabka dhowr degaan oo hor leh oo canshuuraha ka caagan iyo horumarino kale oo aad dubay ugu soo jiiday indhaha caalamka maxamed bin rashid ayaa sidoo kale hirgeliyey qorshe ballaarin xooggan loogu samaynayo garoonka diyaaradaha ee dubay oo loo asteeyey inuu noqdo iradda ugu weyn ee dubay iyo imaaraadkaba laga soo galo sannadkii kuqoiyoiddeedii waxa uu xaddiga musaafiriinta uu qaabili karo sannadkii ayahaydkeliya laba dhibic shan milyan oo qof waxaana ballaarin ka dib la dhisay terminaal cusub waxaa laba sane keliya sannadkii labadii kun lagu gaarsiiyey inuu qaabili karo labiyo labaatan milyan oo musaafir sannadkii hore ee labadii kun iyo labiyo labaatankii wuxuu qaabilay airoboorkan lixdan iyo lix milyan oo qof waxaa sidoo kale la dhisay qadad tareen oo isku xiraya magaalada iyo airoboorka qorshahan ayaa sidoo kale horumar baaxad weyn lagu sameeyey diyaaradda imaratis oo wakhtiga ahayd mid yar oo aan caalamka saamayn badan ku lahayn dadaal dheer ka dibna waxa ay marar badan ku guulaysatay diyaaradda ugu fiican caalamka ee bixisa adeeg safar iyo mid xamuul shexnadaha ahba sannadkii labadii kun iyo tobankii waxaa la furay dhismaha burjkhaliifa oo noqday kan ugu dheer adduunka waxaa sidoo kale xigay dhismayaal aad u soo jiidashaleh oo sare u qaaday dalxiisayaasha soo booqanaya dubay waxaa sannadkii labadii kun iyo labayolabaatankii dubey oo keliya booqday dalxiisayaal gaaraya shan iyo toban milyan oo dalxiise waxaana guulaystay yoolkii ahaa in dubay loo abuuro il dhaqaale oo ka madax bannaan shidaalka wuxuuna mar walba maamulka dubay uu qarash badan ku bixiyaa sidii uu u xoojin lahaa dhaqaalaha ka soo xerooda dalxiiska oo hadda ah soddan bilyan oo doolar sannadkii waxaana la saadaalinayaa in sannadka labada kun iyolixo labaatanka uu gaari karo lixdan iyo shan bilyan oo doolar marka ay diyaar noqdaan mashaariicda dalxiis ee hadda dhismahoodu socdo horumarka baaxadda leh ee muddada gaaban ay ku samaysay magaalada dubay ayaa caalamka si aad ah uga yaabiiyey waxaa isbeddelay muuqaalkii magaalada oo soddon sanno ka hor ahaa dhul saxare ah oo dhowr dabaq ay ka dhisan yihiin maanta waxay hoy u tahay dhismayaasha ugu dhaadheer caalamka waxay xarun u tahay shirkadaha ugu waaweyn ee ka howlgala bariga dhexe waana isha uu maalgashiga caalamiga ah ka soo galo khaliijka carabta